waxa guud ahaan basir rasmi ah loo soo gabagabeeyey maanta oo salaasa ah imtixaanaadka ardayda baahiyaha aragga qaba, kuwaasi oo si rasmi u soo xidhay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku. Ardaydan oo ka qalin jabinaysa dugsiga hoose dhexe ee Hargeysa Braille Center oo ay gacanta ku hayso xukuumadda Soomaaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxay qayb ka noqonayaan ardayda kala duwan ee baahiyaha qaba ee fursad u helay inay ka qayb galaan imtixaanada kala duwan ee shahaadiga ah ee Soomaaliland ee u diyaariyo xafiiska imtixaanaadka qaranku. ugu horeyn madasha imtixaanaadkaasi ardayda lagu soo xidhayay ayaa waxaa ka hadlay Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah khabiirka xafiiska imtixaanaadka kala shaqeynayay imtixaanaadka ardayda diyaarintiisa. goobtan maanta joogna waa goobaha ugu muhiimsan ee dadka baahida gaarka kale indhaha oo iyagana uu imtixaanku maanta usoo xidhmayo. saan hore u sheegnay, maanta waxaa guul noo ah in imtixaan gaara ay u sameeyeen xafiiska imtixaanaadku, isla markaana fartoodina Braille systemkii ay ugu qoreen, taasoo ka fududaatay sannadihii hore iyo qaababkii loola isticmaali jiray. horta miisaanaadka xasanaadka allah ugu daro xafiiska imtixaanaadka si guud, ardaydana allah u fudaydiyo oo annaga farxad weyn bay noo tahay. ta labaad waxa weeyaan dugsigan baahida indhaha kale indhoolayaasha awalba xafiiska imtixaanaadku kama gacan badnayn, oo markii la bilaabayey shidaalladii lagu bilaabay ee ugu horreeyey ee ardaydaas ee lagu soo qaado waxaa bixin jiray xafiiska imtixaanaadka ugu horreeya gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadku. miisaanaadka xasanaadka allah ugu daro, iminkana kama hadhayno ardaydan markay iidhka dhammeeyaan dee dugsigii sareyna sugaya mar kasto marka kor loo kacana dee wax loo baahanayaa in ka badan imkaaniyaadkii hore, haddii noqoto gaadiidka, haddii noqoto shidaalka, haddii noqoto farta ay wax ku bartaan, qalabka wax ku bartaan oo runtii qaaliya oo gudoomiyuhu ka hadli doono. maamulaha dugsiga Hargeysa Braille Center Eid Xasan Khayre ayaa isna ka waramay sida dugsiyaan ugu faraxsan in arday ay ka qalin jabiso dugsigaasi. runtii maanta dareenkayga lama qiyaasi karo, dugsigii aan kusoo tabcaynay muddada dheer oo maanta imtixaanaadka qaranka iyo waxaan ku yidhi dhammaan la wada garab taagan yahay, baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii iskuulka macalimiinta hadday tahay dhigaya wixii ay qaadanayeen iyo shidaalka ardayda lagu soo qaadayey oo muddadii badnaa iyagana nagala shaqaynayeyna. runtii wasiirka wasaaradda waxbarashadana waan u mahadnaqayaa iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada oo ay tahay inay dadkan ay waxbaraan qaybtii imtixaanaadkoodana. runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiye Daawud gudoomiyaha aad baad mahadsan tahay. Mahdi Muuse Jaamac oo ka mid ahaa ilaaliyayaasha ardayda baahiyaha aragga qaba, isla markaasina ka mid ah ardayda hore wax ugu soo bartay dalka, ayaa waxa uu iftiimiyey imtixaanaadka ay ka qayb galeen iyo ilaalintii ay ku lahaayeen ardayda kala duwan ee imtixaanaadka galaysa. waxaanu Mahdi fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka codsaday in ardayda kala duwan ee kasoo baxa dugsiyada baahiyaha aragga qaba in loo siiyo fursado shaqo. waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Daawud Axmed Faarax oo la odhan karo hogaamiye ruuxi ah. aad baan ugu mahadcelinaynaa. sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland Toorno. waxaan kaloo u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii mar walba garab taagan ardayda guud ahaanba Soomaaliland, khaasatan dadka baahiyaha gaarka qaba nooc ay yihiinba. hal fariina waxaan rajaynayaa Jacfar iyo qolada tiimkaana inaan iga jarin. halkaa fariina madaxweynaha u diraya. madaxweynaha waa jecel lahay runtii aadna u soo dhaweyna waana barbar taaganahay. waxaan ka rajaynaynaa dadka baahiyaha aragga qaba, horena waan u sheegay 4 jeer horaan u sheegay, maantana waa ku ceshanayd qolada miidiyaha naga jirjirte TV-ga qaranka maadaama uu yahay runtii naga jarmaayo ma filaya. waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, hal codsi aan u diranaynaa ardayda sanad walba soo baxaysa iyo kuwa soo socda, waxay u baahan yihiin runtii in noloshooda gaar ahaaneed wax laga bedelo. madaxweynaha si gaara waxaan lacagna sii odhan mayno, guryo loo dhis odhan mayno, laakiin waxaan keliya ku codsanaynaa in 3-30 qof runtii uu shaqaalaha dowladda nal ugu daro. 3-30 kaasina waxay runtii keeni doonaan in bulsho badan oo aragga naafaka iyo qoysaskoodu ay income u jeebkooda soo galo. taasina runtii waa wax madaxweynaha Soomaaliland u fudud oo qalinkiisa ku fudud, qarankana aan dhiig bax ku ahayn, annagana runtii waxna tari doonta. waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ardayda imtixaanka ka qayb gashay. waxaan halkan rabaa maanta inaan uga mahad celiyo macalimiintaydii, maamulihii iskuulka, iyo dhammaan ciddii inaanu halkan soo gaadhno ka gacan ka geysatay. sidoo kale waxaan jeclaa inaan halkan uga mahad celiyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Daawud Axmed Faarax, oon leeyahay
طبعاً قف كلام متى إلى ما هينو صومر الدانو حفيز كامتحانات كقرن كسر نقر بستكتي امتحان كيجا سدد صد يارسي أديجي تيم ككل شقي يابا طبعاً أديات بانقوم هاد علنية ما أنتو ناصر دماغي أديات بانقوم فرح سنة هاي سو كل واحد رتشين يا إنا إنه هلي الدانو تكسي سرق إلى هي إدم كيس qadan oo ahayd ardayad reer Soomaaliland isla markaasina hore u soo dhameystay waxbarashada tooska ah ee bixiyaan dugsiyada sare iyo la heer jaamacadeed isla markaasina ku jirtay semesterkii lixaad ee jaamacadda waqtigaas oo ay ku biirtay ardayda baahiyaha araga qaba ayaa waxa u mahadnaqday cid kasoo ardayda wuxuu soo diyaarisay waxaana ka warantay muhiimada aqoonta ay leedahay horta kullay anigu weyn daaragtii teebina waxaan soo bartay in daaragtina waxaan soo bartay oo hadda waxaan joogaa iskuulka Hargeysa Borel Center waan ku baranayay farta dahsoon ee loo yaqaan af Soomaali ahaan farta burburka waa ii farxad maanta ardayda iskuulka ugu yimid iyagoo ka qalin jabinay iskuulkii waana ardayday soo gacan qabatay ee i baray farta sida loo qoro kulli anigu in badan waxaan soo bartay san horaba u sheegay imtixaanadana waan soo dhameystay wasaaradda dhamaantood ilaa heer jaamacadeed dhamaantii guuleysta ardayda 24,000 arday ee u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga waxaan u rajaynayaa inay guul ka gaaraan dhamaantood waayo maanta waxaan soo booqday halkan oo aad muhiim u ah waxaan leeyahay ardayda ee insha Allah ku dayashay mudayn waxbarashaduna waa furaha koobaad ee nolosha qofku hadaan waxbaran ma haysto nolol baan leeyahay anigu ugu dambeyntii gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo halkaas ka hadlay ayaa ka hormay dadaalka xafiisku geliyay iyo sida xukuumadda Soomaaliland ay uga go'an tahay in ardaydaasi la siiyo xuquuqda ay ku leeyihiin waxbarashada ardaydaasi waxa Ilaahay u sahlay anagana lagu ilhaamiyay Ilaahay inaanu la dadaalo oo intii tabartayada ah aanu saayna uga harin qeyrkood aanu imtixaanaadkoogi aanu diyaarino waxaana anagana farxad noo ah qaybtii dhagaha ee beriga aanu ka saarnay maanta iyaga ilaaliyayaasha macallimiinta ka mid ah oo ilaalinaya marka waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa runtii qaranka Soomaaliland oo aad ma taqaanaa arrimaha baahiyaha dadka baahiya gaarka ah qaba aad uga hadla oo madaxweynuhu ugu horeeyo golaha wasiirada oo had iyo jeer in xataa si ay dhismayo loo sameeyo siday uga qayb ugu xafiisyada u tagi lahaayeen aan qarankana waan uga mahadnaqayna waa meel qof kastaaba iman kara de haduu amar helo waxaynu markaa u baahnaa wax kale maanta culayska saari maayo aqoonyahanada ama maalqabeenada ama cid kasta oo muslimna waxa weey wixii iskuulka la tara ama santarka la tara waa wax miisaanka xasanaadka ku galaya waa sadaqatul jariya intaas oo qof ayaa noloshoodii caawin doona haduu Ilaahay yiraahdo hadii aynu wax kala qabano markaas si santarka loo balaariyo macallimiintana aynu macallimiin badan ugu tababarno waxa oran lahaa hadii xataa sakooyinku dow ay ku baxayaan kulli culimada adeer taa ka sheekayn doonta in santarka la balaariyo oo aynu ma taqaanaa si aynu caruurteena baahiyaha gaarka ah qabtaa anay dhis moral u noqon